uadsoomaaliya waxay u ahayd sanad guulo badan ay u soo hoydeen muddo soddon iyo dhowr sano kadib kulan a wanaagsan kusoo dhawaada baraamij aanu ku eegi doono dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee soomaaliya ee sanadka dhammaaday ee ab kuabaaadkuwaasi oo soomaaliya ay u ahayd sanad ay soo martay marxalado kala duwan islamarkaana iskugu jira kaguurgaarada arimo dhowr ah iyo caqabado kale oo weli au wajahaya dalku sanadkii dhammaadayakuaaadewaxauu magaalada muqdisho uu ahaa mid meel ugu suntan waxaana isbedel weyn uu ku yimid dhinaca ammaanka oo marka la barbardhigo sanadyadii lasoo dhaafay kaduwanaa waxaa hoos u dhacay qaraxyadii kooxda al-shabaab ka fulin jireen caasimada soomaliya ee muqdisho kuwaasoo khasaaraha ugu badan uu kasoo gaari jiray dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada muqdisho ee caasimada dalka laamaha amniga soomaaliya ayaa sameeyey dadaala dheeraad ah iyo saruqaayada howlgalada la xiriira suguuda amniga caasimada ee muqdisho arintan waxaa qayb ka ahaa laba qodob oo isbiirsanaya uu ku dhawaaqay madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud kuwaasoo ugu horeeyey kamamnuucyadda madaxda jagooyinka siyaasadda haya iyo saraakiisha ciidamada inay wadooyinka la maraan hubka culus oo qalqalgelinaya shacabka caasimadda qodobka labaad oo ah ku dhawaaqida madaxweynaha ee dagaalka ka dhanka al-shabaab ee ku wajahan goboladaah dalka ay ugu horeeyaan gobollada dhexe bishii abril ee sanadkan dhammaaday waxaa madaxweynaha soomaaliya e masjidka madaxtooyada maalin jimcaha uga dhawaaqay go-aanka xakameynta hubka ee magaalada muqdisho sanad ka dhamaaday waxyaabaha kaleee lagu xasuusan doono waxaa kamid ahaa in baarlamaanka labada aqal uu ansixiiyey mashruuca xasaasi a oo kuwaas oo dhammaantood xiriir la leh amniga iyo dhaqaalaha wadanka waxaa kamid ahaa sharciga la dagaalanka argagixisada iyo sharciga hay-ada nabad sugidaiy sirdoonka qaranka ee nisa iyo kuwo kaleoo amniga iyo dhaqaalaha taabanaya sidoo kale sanadkan xildhibaanada baarlamaanka soomaaliya ayaa la horgeeyey qaraar mushaarka lagu kordhinaya xildhibaanada dhan kale dowladda federaalk ee soomaaliya ayaa dhankeeda xayaraad maaliyeed kusoo rogtay dhaqdhaqaaqa al-shabaab waxayna la fiirsatay akoonno bangiyo ku yaalla dalka iyo sidoo kale taleefano dhaqaalo lagu arurin jiray ama looga diri jiray kooxda al-shabaab abakuaayosaddex soomaaliya waxay u ahayd sanad guulo badan ay u soo hoydeen muddo soddon iyo dhowr sano kadib waxaana dalka laga qaaday cunaqabataynta hubka ee saarneed ilaa xilligii ay dhacday dowladii dhexe waxuana kusoo aaday iyadoo dagaal adag ay kula jirto dowladda soomaaliya kooxda al-shabaab madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa guushaasi ku tilmaamay in caalamku u goraabsaday in soomaaliya ay timid meel lagu kalsoonaan karo dhamaadka sanadkan ayay soomaaliya xaqiijisay guulo kale oo taariikhia iyadoona laga cafiyey deyntii oo gaaraysa balaayiin dollar dowladda ayaa in muddoha dadaal ugu jirtay sidii deyntaasi loo cafin lahaa ra-isul wasaaraha soomaaliya xamse cabdi barre oo ka hadlay magaalada muqdisho maruw hay-adda lacagta adduunka i o m iyo bangiga dunida a ku dhawaaqeen in lacagta deynta laga cafiya dalka waxauu sheegay in arrintaasi ay ku timid dadaal ay bixiyeen xukuumadihiiis xigay haddana lahaayo miho dhalkoodii guulaha diblomaasiyada ee dalka intaasi kuma eka ee soomaaliya waxaa sanadkan ay ku biirtay dalladda dhaqaalaha bulshada bariga afrika kadib dhowr jeer oo ay diidmo kala kulantay hadda waxaa la laabay qariiradii in soomaaliya ay ku biirta kuma eka shaqada ee waxaa kaleo dowlada madaxweyne xasan sheekh maxamuud horyaallo shaqooyin tira badan oo ah in soomaaliya ay hesho xuquuq u dhiganta kuwa ay leeyihiin dalalka kale ee madashaasi qaybta ka ah dhinaca kale sanadka laba kun labaatan iyo saddex waxauu ku dhammaaday madaxtooyada soomaaliya ooay amnigeedu gacanta ku hayaan ciidamada dowlada soomaaliya kadib dhowr iyo toban sano ay joogeen ciidamada midowga afrika sanadka dhammaadee laba kun labaatan iyo sadex waxau soomaaliya ay weysay dad badan oo muhiim u ahaa qaarkood ka tirsanaa bahda fanka siyaasiyiin iyo taliyaal ciidan dadka geeriyooday waxaa ka mid ah allahw naxariiste axmednaaji sacad oo taariikh weyn ku lahaa bahda fanka iyo kadro cumar dhuule oo dhammaantood da ahaa kuwa lagu jeclaa dalka sidoo kale dadka geeriyooda waxaa ka mid ahaa allahu naxariistay wasiirka haweenka iyo xuquliinsaanka soomaaliya kadiijo maxamed deeriye sidoo kalena ahayd xildhibaan iyo wasiir muddo dheer ku soo jiray golayaasha siyaasadda dalka dhanka kale ciidamada xooga ayaa lagu xasuusan doonaa allahu naxariistay geeridii ku timid gaashaanle xasan tuurre oo ku geeriyooda dagaal ka dhacay galcad oo ka tirsan gobolka galgudud lix iyo labaatankii agoost ee sanadkan kooxda al-shabaab ayaa weerar xoogan ku qaaday deegaanka coosweyne oo kamid ahaa goobihii ciidamada xoogga dalka ay la wareegeen ee gobolkani galgaduud ka tirsana deegaanka oo ahaa mid istaraateejia u ahaana dagaalka dowladda ee ay ku wado ma ka dhanka kooxda al-shabaab weerarka ayaa waxaa ka dhashay khasaarooyin kala duwan oo iskugu jira dhimashoyo dhaawac oo soo kala gaaray labada dhinac dowladda dhexe ayaa weerarkan kala kulantay eedihii ugu badnaa waxaana halkaasi ku nafwaayay ciidamo ka tirsan xooga dalka ay weheliyaan saraakiil oo kamid yahay allah u naxariistee taliyihii guutada labaatan ii shanaad i ciidamada xoogga dalka mukhtaar xasan tifow shahme cabe in kastoo la waayoy raqyo ruux kadib dagaalkai cos weyne haddana waxaa loo badinayaa in dagaalkaas uu ku geeriyooday weerarkaas waxa uu sababay in dib ugarasho ay sameeyaan ciidamada xoogga dalka o dib uga baxaan meelihii kooxda al-shabaab ay kala wareegeen oo ka mid ahaayeen masegawaay ceeldheer wabxo budbud cosweyne galcad iyo magaalada ceel buur oo ciidamada uu horkacayo taliyaa cabdimaalig ay la wareegeen oabaaakbihiagosto akbishi sebtembar labo mas-uuliyiin oo ka tirsan dowlad goboleedka galmudug ayaa kunafaayay qarax wadada loo dhigay oo ka dhacay deegaanka ceelgaras ee gobolkani galgaduud mas-uuliyiinta warkacaya ciidamada xooga dalka iyo kuwa dadka deegaankaee dagaal kula jiray kooxda al-shabaab ayaa qaraxan kooxda al-shabaab dhigeen wadada oo ku dhintay mas-uuliyiinta ayaana kala haala unaxariistay cabdulaahi ibraahim shaacii oo ka tirsanaa golaha deegaanka ee magaalada caasimadda a dhusmareeb iyo xildhibaan maxamed yare oo ka tirsana baarlamaanka galmudug sibtembar waxaa weerar ahaa gaari laga soo biixiyey walxaa qarxa lagu qaaday deegaanka laasgacmay ee gobolka mudug halkaasay ku sugnaayeen mas-uuliyiin horkacaya madaxweynaha galmudug axmed cabdikaari qoorqoor iyo mas-uuliyiin kale u badnaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka soomaaliya iyo kan galmudug qaraxaasi waxaa ka hortegay ilaalada madaxweynaha galmudug iyadoona labo wiil oo kamid ahaa ciidamada ilaalada madaxweynaha galmudug ee qoorqoor ay halkaasi kunafaayeen kadib markii gaari nuoca dagaalka ah oo loo yaqaan cabdibilaha ay u dhigeen gaariga walxaa qarxa siday oo ku sii dhowaanayay halka ay ku sugnaayeen madaxweynaha galmudug iyo mas-uuliyiin kale saameynta qaraxaas oo aada u xooganeed ayaa waxaa dhaawacyo ay ka soo gaareen mas-uuliyiin uo ka mid ah xildhibaan cabdisalaan dhabancad iyo sanatar cabdi qaybdiid oo ka mid ahaa mas-uuliyiin u hogaaminayey ama mas-uuliyiintu hogaaminaysa howlgalka gobolka mudug allah u naxariistay axmed shaakir fiiqane iyo wiil kale oo lagu magacaabo maxamed cumar ayaa halkaasi ku dhintay islamarkaana naftooda u horay badbaadinta mas-uuliyiintii kala duwanaa ee halkaasi ku sugnaa islamarkaana kooxda al-shabaab qaraxa ay soo abaabushay ay dooneysa inay kudilaan sbembarqarax kooxda al-shabaab ay ugu tala gashay inay ku weerarto magaalada dhusmareeb caasimada galmudug ayaa ciidamada amniga oo kaashanaya ila surdoon ku fashiliyeen banaanka magaalada waxaana qaraxaasi dhaawac fuud kasoo gaaray laba askari oo ka kala tirsanaa ciidamada hay-adda nisa iyo ciidanka booliska caasimadda dhusmareeb weerarkaas waxaa la sheegay in kooxda al-shabaab ay la damacsaneed madaxtooyada galmudug oo xilligaasi ku sugnaa madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud oo arrimo la xiriiray xagidda howlgallada socday u jooga galmudug shan iyo tobankii oktoobar muddo kadib kooxda al-shabaab ayaa weerar ku qaaday deegaanka barujeed oo ka mid ahaa deegaanada hoostaga magaalada ceelbuur deegaankan ay ku sugnaayeen ciidamada xooga dalka iyo kuwa dadka deegaanka kana mid ahaa goobihii al-shabaab lagala wareegay ayay al-shabaab weerar ku qaadeen goor aroorah weerarkanoo markii dambe isku bedelay dagaal socday mudo saacadaha kadib ciidamada ku sugnaa deegaanka oo ahaa kuwo dadka deegaanka ayaa u suura gashay inay xubnihii al-shabaab ay weerarka soo qaaday ku jabiyaan dagaalka iyadoo halkaasi ay tageen mas-uuliyiin ka tirsan galmudug oo ugu horeeyo xildhibaan mursal maxamed xeefow iyo saraakiil ciidan dagaalkaasi waxaa ciidamada deegaanka uga naf waayey ciidamo ka tirsan kuwa deegaanka oo difaac kula jiray islamarkaana iskugu jiray wiilal iyo gabdho sidoo kale sanadkan labo kun abaata isadex madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa dalka jabuuti uga qeybgalay kulan la isugu keenaya isaga iyo madaxweynaha somalilan muuse biix cabdi kulankaas ayaa laga soo saaray qodobo miro dhala waxaana markii ugu horeysay warqad kasoo baxday maamulka somalilan lagu qoray gobolada waqooyi taasoo muujineysa in dadaal dheer kadib meel fiican laga gaaray wadahadalada soomaaliya iyo somalilan waxauu ku dhammaaday dowlada soomaaliya waxaa horyaala shaqooyin badan oo ay ugu horeeyaan jiha u sameynta siyaasadda dalka kuulka gaaridda dagaalka al-shabaab qabeetirka dastuurka dalka iyo xasilinta dalka guud ahaanba waa naga intaa dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee soomaaliya ka dhacay sanadka laba kun labaatan iyo sadex kuwaasi oo saameyn taban iyo mid toganba ku yeeshay bulshada soomaaliyeed buaa